maanta oo ahad ah meelo badan oo kamida dunida islaamka waxa la fasaxay goobaha shaqooyinka iyo waxbarashada maadaama oo la xusayo dhalashada nabigeena subanaa ee maxamed sallallahu alayhi wa sallam bariba dalalka islaamka ayaa macmacaan iyo cuntooyin lagu wadaagaya goobaha uu ka dhacay xuska dhalashada nabi maxamed waxaan arrimahaas weheliyay nabi amaan iyo kulamo xusuus ah dhamaan dalalka islaamka waxa sanad kasta xilligan oo kale ka dhaca xuska dhalashada nabiga ee mawlidka balse su'aasha la xidhiidha halka laga dhaxlay xuskan ayaa sanad kasta soo noqota iyadoo culimo kala duwan ay ka hadlayaan kuna ay banaynayaan halka kuwa kale ay mamnuucayaan si la mid ah arrimo kale oo badan oo islaamka la xidhiidha xitaa maalinta dhalashada iskuma waafaqsana sunniyiinta iyo shiicadu balse inta badan tixraacyada waxay muujinayaan in nebigu uu dhashay bisha rabiicul awal halka dabaaldegyada sunniyiinta la qabto 12ka bisha halka kuwa shiicadana ay xusaan 17ka bisha taariikhdan la isku khilaafsan yahay waxa ay keentay in hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iran Khomeini uu sanadkii 1982 ku tilmaamo isbuuca midnimada muslimiinta isagoo tixraacaya labada taariikhood ee xuska iyo maalmaha u dhaxeeya taas micnaheeda ayaa uu ku sheegay in bishan ay isu soo dhawaadaan shiicada iyo sunniintu sida siirada ku xusan nabigu waxa uu dhashay sanadkii maroodiga ama amulfil dhinaca kale nabiga ayaa la sheegay inuu dhashay maalin isniin ah taas waxa lagu ogaaday in markii rasuulka la weydiiyey sababta uu sooma isniinta uu ku sheegay inay tahay maalintii uu dhashay sida ku xusan diiwaanka xuska mawlidka ma ahayn mid caan ah waqtiyadii hore ee islaamka wuxuu dhaqan noqday tan iyo qarniga 4aad ee hijriga xuska mawlidka waxa uu markii dambe noqday dhaqanka u gaarka ah kooxda suufiyada xilligii hoggaamiyihii ka arrin jiray dalka masar maxamed cali baasha suufidu waxay xaflado ballaaran oo lagu xusayo mawlidka nabiga ku qaban jireen dalka masar inkasta oo khilaafkaasi jiro haddana dariiqada suufiyada waxa ay sheegeen in muhiimad weyn uu leeyahay maalinta mawlidku ayna weyneynayaan si ay u karaameeyaan nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam balse si arrintaas suufiyada ka duwan culimada salafiyiinta waxa ay arrinkan u arkaan xuska mawlidka inuu yahay arrin aan sal iyo raad toona lahayn uuna yahay bidco waxaa jira muxaadirooyin fara badan oo ay culimada islaamka ay kasoo horjeeda ficilkan ay ka jeediyeen mawduucaas iyagoo uga digay ummadda muslimiinta inay arrintan sameeyaan balse qaybo badan oo ka mid ah aqoonyahanada diinta islaamka ayaa difaacay xuska maalinta dhalashada rasuulka iyagoo ku dooday inay tahay farxad loo muujinayo imaanshihii nabiga ee adduunka haddaba su'aashu waxa ay tahay nebigu ma xusay dhalashadiisa culimada qaar ayaa daliishada xadiis nabiga lagu weydiiyey sababta uu sooma maalinka isniinta waxaana uu ku jawaabay inay tahay maalintii uu dhashay ayna uga qiimo badan tahay maalmaha kale dib markii arrintan loo sii raacayna waxaa la ogaaday in nebiga qudhiisa uu si gooni ah maalintan dhalashadiisa u xusi jiray taas ayaana ah doodda ugu weyn ee qabaan dhinaca kale in arrintan xuska nebiga lagu kala aragti duwanaado waxa ay mararka qaar keentaa cadowtinimo soo kala dhex gasha qaybaha kala duwan ee isku haya sida ka dhacday caasimadda Kaabul ee dalka Afghanistan bishii November ee sanadkii 2018 halkaasoo lala eegtay qarax goob lagu xusayay dhalashada nebiga taasoo galaafatay nafa badan masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121